la joojiyay alxamdulillah ilaahay ii soo celiyay ninkeygan alxamdulillah chaatkan baas mar hadii la gooyay ya billahi billahi qaarti baan ka taagnay salaamu calaykum Nahede, what have we done? Go to Colombia. Hi. Me and Lawrence are going to go to the government. What have we done? What have we done? We have to go to the government. We have to go to the government. We have to go to the government. Certain sections of the press followed the government's lead. Ohe de waxan ku waydiyay gabadhaydii yar ee caasha gaabo iyo wiilashii ma arkay ma caasha gaabo gabadhii ahayd 4 sano ka horba lagu guursaday haye oo laba caruur ba leedahay waan kartay wiilashina iskuul ba kuma qayn mar dhow ay maanayaan wax yar kadib na hada waxan ku waydiyay hadii arrootii iyo caasha gaabo lagu guursaday maqan tahay guriga ka maqan tahay waxaan u baahnaa toothbrush iyo toothbrushii dawadii arayga iyo calay Soomaali oo dukaankayga soo qabo anigu bixi kari maayo waxaa ka caadisan ilkaba meesha kuma haysida way dhacdaa runtaa way dhacdaa adduunka ha kuu noqdee walaal adduunka ورا يفر مو ورا دو دو سعتي ما ها اسكت حد اسكت ما دمو اي حد سب ين بلا ين بلا وسب تشيرو اي صار يسوير ما باشا مراد ها اي ورا كور اسكت ورا ورا انا اسكت ما تني او عيال مدو انا بجنب كري بس اوقتانو هي انا ما حي تقارن هذه بلا و شافت احمرت يو خني يو هذا قف اسكت ولا اجات شو برو لمنو ولا هي الا يو ولا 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 انا على ديرت برا ابو ابو dagaysta aniga aroos aan ka baaqan karin ma u socdaa yes caruurtaada isbarta wax badan ba ka maqnay nabar buraada nabar idinkana waa adab darantihiin aabihiin xismaaya oo barta macuusteedu qabaabe duqan way aroos kan ka adid aan sawir fiican isku soo qaada instagram iyo facebook lino snapchat aftiin jacaylana nagu salaan annagu keenay jiray allah iyo ragalada allah way ciridkeeda adiga mid baan kulayahay anigu brother ka ma yihi brother badal abaha baan hadda la isbarna bay adiguna jilaa daad meel uma socoto Wait,